shaqaale weynahaada ka berbera ayaa maalintii labaad magaalada berbera ka dhigaya banaanbax lagaga soo horjeedo amarro iyo eray ay shirkadda DP World ku soo rogtay shaqaalihii dhowaan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku wareejisay ee horena uga shaqayn jiray dekedda magaalada berbera banaanbaxan oo ka qayb qaadanayeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee shaqaalaha ka howlgala dekedda berbera ayaa ka dhacay barxad ka baxsan gudaha magaalada berbera halkaasoo ay warbaahintu ku booqatay ayaa dadkaasi codka dareenkooda ay bixinayeen waxa ka mid ahaa mushaharadan ku shaqaynaynay waxay ahaayeen ninka ugu sarreeya $200 gunooyin baanu lahay gunooyinka iyaga way jareen shaqaalihii way dareeriyeen shaqaale barmana baanu lahay waxaa caddaynaysa inaanu shaqaale barmana ahayn qofka dhinta waxaa lagu bedeli jiray ilmihiisa ilmihiisa lagu bedeli jiray xaqiisoo dhammaystirinna waa la siin jiray sidaas ay ahayd rag baa soddon sannood iyo afartan sannood ka shaqaynayay ilaa xaquuq bay ku tegaysaan bay dhahay hanjabaad bay ku dareen waxay jareen wixii nidaamkii ka jiray dekadda nidaam baa dekadda ka jiray nidaam baa dekadda ka jiray nidaamkii dekadda ka jiray ee shaqaalaha iyo u yiilay board authority meesha way ka saareen inaanaaga kaluunsan karin taasi waxay caddaynaysaa inay dekadda la iibiyey ayay caddaynaysaa dhicina mayso waanaanu ka dagaalamaynaa inta halkaa joogto dhammi maaha shaqaaliyo kale wax weeye ummaddii deganayd berbera deegaankii weeye berbera deganaa ee somalilan waxaanu leenahay nin nagaga soo hari maayo waa in badan badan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 b
dan lagu wareejiyay dekeda ee cid ku wareejisayna aan la garanaynin meel ay ka yimaadeen aan la garanaynin cid ay u shaqeeyaan aan la garanayn ee shaqaalihii dekeda 207 qof ayaa shaqadii laga eriyay dawladdu kama hadlin maxaa shaqaalaha lagu eriyay may oranin muxuu ahaayey in cid kale soo hadal qaaday maamulka gobolka kama hadlin waxay ilaahdeen waxaan ka keesanana shaqaalaha filipiin baan ka keesanana iyo jabal cali waxa weeye anagu markaa waxay ka hadlayaan dadkan meesha maganta tubani inaan wax shaqaalo oo magaalada la keenaya aanu jirin db wallna aanay halkan aanay joogayn oo aanay ka shaqaynaynin military base la keenayaana aanu jiraynin ayaa shilinkii geelle ayaa meel alaale meela lagu hayagna xilligaa laleeyahay anagu dekad ma haysano shahaad kalena ma haysano waxaanu leen waanu ku dhex gawrici haddii waanu ku dhex gawrici doonna oo waanu ku shihiidayna si dhiiggeega iyo dhiidkeega mika haddiina la siin waayo waxaa la yidhi shirkad baa idin qabsanaysa sanka caana laga leefaya war iyagoon kriimba keenin ayay dadkii kalaba dheeriyeen kalabana ay yidhaahdeen waxaanu ku keensananaa jabaal cali anugu ma aragna shirkad leenaa dp wall sheekadii argeysa ka dhacday milxiisadii asmacoday asmacoday weeyaan anu ka xunnaa waxaa ay dp wall ku samaysay dhallinyarta curdinka ee qoonyahanka ee dekedda loo shaqageeyey 150 qof oo shaqaalaa baa la yidhi intii hadhayna maanta waa la dareeriyey waxaa ku jira dad xaasleya waxaa la yidhi malyan iyo 500 lagu shaqeeya markii dhammaayo 10 ciyaal uu soo baristay waxaan ka hadlayaa gobolka saaxil dhibaatada haysata waa aga baryabe waayo anugu mayi shaqaalay dekedda laakiin waxaan ahay dadweynaha ku nool waxa weeyaan waa aga baryabe waxa la yidhi haabi baa laybiyay laarhki baa laybiyay meel walbaa laybiyay dekeddii baa hadhay anagu dadki biyi baa laybiyay waxba kuma noolo maxaa ku lumay barbare waxbaa lagu soo kordhinaya waddanka horumar baa laga samaynaya baa leyi laakiin wax horumar oo laga samaynayaa ma jirto dadka waxa weeyaan ninkii birta halka dhigtay gawaadhida yidhi waan cashuuraya ayuunbaa yidhi dhiibi walbana juwankii lacagta dawladdu wuxuu ku go'ayaa juwan qof leeyahay bini aadami dadkiina 300 horan waa laeriyey 500 dambena waa laeriyey intaydii soo hadhayna waxaa la yidhi jamaal cali baanu shaqaalo ka keesanayna baaq ugu daraydha in dalkii la iibiyey soomaalileen inay tahay isha keliya saaxil ee laysugu yimaado waxaanu ka codsanaynaa caalamka inaan naga soo gaadho in dawladda la naga soo gaadho dawladda waxba u sheegan mayna siirayaha la naga qabto mubaarak niri star tv br